kulanti wacno wanaagsan da wadiyaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan Haga Media qodobada warkeena ugu door karoon ayaa waxa ka mid ah doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo natiijooyin hor dhaca ay ka soo baxayaan dawladda Soomaaliya oo war degdeg ah ka soo saartay xiriirka kala dhexeeya Kenya dhuuso mareeb oo qarka u saaran dagaal iyo xaaf ciidamo taageersan oo halkaasii ku qulqulaya أحمد عبد كاري قور قور ملقي يابا إنو راعو وددي وراعي عبد عسيس لفت قرين فلنقين أيان كسامين دونا يوميد كميدا سنة الرذي مقال لذا بيدا باللو دي دي إن او دور شاكا قلو او ورلا يابلي سو ساري هدي اي تايمر كي وقو ريسي او هاگ ميدي آت سواب وقتي نغو سو بير سبسكرايب سار غمبليل كفرو لايك شير اي قيبتو كومنتيك انفكر كاگا دي نغو ريبتو هنگا إلابين markastan waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameeyneyso waa maalinimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay 2 bisha agoosto sanadka 2022 waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena waxaan ka codsanaynaa in page ka inuu ku leenahay Facebook ee Haga Media aad follow iyo like basaarto si halkaasii aad kala socoto wararka xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibadda la xiriira inta ugu badanna tabinteena wararka halkaas ayaan u wareejin doonaa haduu ee bakaraali noqdo oo kamid noqdo dadka sida weyn ugu xiran magaalada Baydhabo waxa saakay ka bilaabatay doorasho inta badan aad shaki loo gelinayo inay ku soo bixi doonaan xubno mucaarad ka taabacsan iyadoo labadii senator ee ugu horeeyay halkaasii lagu doortay waxa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu doortay kursiga kuraastii ugu horeysay ee aqalka sare ee maamulkaasi ku mateli doona kursiga koobaad ayaa ahaa mid aad iyo aad isha loogu hayay waxana ku soo baxay mid ka mid ah haweenka sida weyn saameynta ugu leh hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya halka kursigii labaad ee maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo ay ku tartameen ayaan Aadan Cabdullaahi iyo Farxiya Nuur Aadan oo ka mid ah musharaxiinta uu horey u shaaciyay madaxweyne lafta gareen inay doorashada u taagan yihiin waana mid ka mid ah kuraastooda lagu bedelay Ilyas oo ka mid ah senatorada Koonfur Galbeed ee mucaaradka ahaa waxay guusha kursigaas raacday ayaan Aadan Cabdullaahi oo iyada noqonaysa senatorkii labaad ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ee ku matalaya aqalka sare 4 sano ee soo socota ayaan Aadan Cabdullaahi ayaa heshay 79 cod halka Farxiya Nuur ay heshay 8 cod oo kaliya sida ay ku dhawaaqeen gudiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale waxaa goor si horeysay loo doortay kursigii ugu horeeyay ee aqalka sare ee maamulkaasi Zamzam Ibrahim Ali oo ay horey u ahayd senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana difaacatay markale kursigeeda waxaana ay tahay shaqsi u janjeera xagga nabad iyo nolol taasi oo la filayo in ay ka dhabaysay rajadeeda la xiriirta in markale ay talada dib ugu soo laabato wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo muhiim ah oo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee xilligan iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo wadaaga horaana khilaafyo xagga diblomaasiyadda ah ay u dhexmareen Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay dib u soo laabatay wada shaqeynta labada dowladood isla markaana ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirkooda wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inuu dhawaan la kulmay dhigiisa Kenya ayna ka wada hadleen sidii loo dhaqaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal waxaan soo celinay xiriirkii diblomaasiyadeed mar uun ma aanay lahayn cilaaqaad muddo 6 bilood ah waxaana soo laabtay wada shaqeynta waxaan la kulmay dhigeyga Kenya oo aan ka wada hadalnay sidii loo sii dhaqaajin lahaa ayuu yiri wasiirka dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka ee Soomaaliya isagoo xusay inay ka go'an tahay sare in loo qaado awoodda ciidanka si looga adkaado argagixisada waa inaan sare u qaadnaa awoodda ciidanka Soomaaliya si ay u qabsadaan dhul badan una joogaan waana waxa aan diiradda in badan saarayno si kastaba Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda ayaa caadi ku soo laabtay iyadoo dowladda Qatar la toonsan yahay in kaalin weyn ay ku lahayd in labada dhinac ay wada shaqeeyaan isla markaana ay xiriirkii in muddo ah maqnaa dib u soo celiyaan wararka doorashooyinka la xiriiran haddii aynu dib ugu laabano magaalada dhuuso mareeb waxaa ku qulqulaya ciidamo taabacsan Axmed Ducaale Geele Xaaf madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug kaa oo dhowaan hanjabaad soo jeediyey isla markaana kursigiisa oo uu kala dhexeeyo Cabdi Qayb Diid ayaan la ogaan karin sida saameyn uu ugu yeelan karo nabadgelyada guud ee Galmudug
waxaa dhawaan ka bilaabanaysa galmudug doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada galmudug lagu dooran doonaa 8 xubnood oo aqalka sare ah kuwa oo saameyn gaar ah leh laba kursi ayaa waxa ay wataan xamaasad iyo loolan aad u culus mid ka mid ah labadaas kursi waxa 4 sano ee la soo dhaafay ku fadhiyay senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiib oo xilligan saaxib dawla ah nabad iyo nolol kursigan waxaa laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo Cabdi Qaybiid oo hadda ku maqan jiida dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa mar kale u tartamaya kursigii uu ku fadhiyay 4 sano ee la soo dhaafay waxaana ay u badan tahay maadaama qorqor wada shaqeyn uu la leeyahay Farmaajo in uu ku soo laaban karo kursigiisa isla markaana laga taqalusi karo rajada siyaasadeed ee xilligan uu haminayo Axmed Cabdi Kaariyo wa Axmed Ducaale Geel Xaaf madaxweynihii hore ee galmudug oo ah oday siyaasadeed oo waayo u joog ah Xaaf wuxuu dhowr kulan la qaatay xildhibaanada maamulka galmudug wuxuuna shiriyay beesha kursiga iska leh wuxuuna musharaxnimadiisa u muujiyay si af iyo ficil labadaba ah wuxuuna iska sii hormariyay fariinahan jabaada oo ku wajahan hogaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor waxa uu horaan sheegay in waxa uu eeg qiyaamaha ay dhici doonaan haddii isaga laga reebo musharaxnimada isla markaana la laaluusho kursiga uu ordayo marka la eego Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa siyaasi isaguna saameyn ballaaran leh waxaana maadaama Villa Soomaaliya uu taabacsan yahay dadka qaar ay tuhmayaan inuu soo bixi karo oo culays badan aysan ku ahayn inuu ka adkaado Xaaf laakiin Xaaf ciidamo taabacsan ayaa xalay gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb isla markaana waxa ay doonayaan marka uu tago Dhuusamareeb in ammaankiisa ay sugaan Dhoor Cabdibile iyaga oo wata ayayna halkaas gaareen sidoo kale Xaaf ayaa dhowaan sameeyay qorshe la yaab leh oo digniin dadban ah kadib markii magaciisa oo far gaduudan lagu qoray boorna lagu xardhay sawirkiisa laga taagay qaar ka mid a wadooyinka magaalada Dhuusamareeb Dhuusamareeb waxaa ku loolami doona mucaaradka iyo muxaafidka waxaana doorashadan ay ka xamaasad badan tahay tii ka dhacday magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe u suuragelisay inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan Villa Soomaaliya ay ku doonaysay inay uga dhabayso rajadeeda la xiriira senatarro iyadu taabacsan in ay ka soo galaan dhinaca maamulka Jubbaland ilaa haatan ma jirto doorashadaas markaan dib u eegno wax haba yaraatee hambali ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay dhinaca senatarradii lagu doortay magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland dhinaca kale isla wararka galmudug ayaynu ku guda jirnaaye sida ay warbaahinta u sheegeen ila wareyti lagu kalsoon yahay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor ayaa qorsheynaya in uu siyaasiyiinta qaar ka reebo xilkooda musharaxnimo liiska uu soo gudbinayo inuu ku soo daro xogta aan helay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka galmudug uu ka fikirayo sidii uu liiska dadka aqalka sare u tartamaya uga reebi lahaa 3 senator oo kale ah senator Abshir Buqaari oo ah gudoomiye ku xigeenka aqalka sare senator Cabdi Axmed Duxlu Dhagdheer iyo senator Yusuf Geelle Ugaas senatarradaas dhammaantood waxay ahaayeen senatarradii laf dhuun gashay ku noqday 4 sano ee ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo isla markaana kasoo horjeestay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee Villa Soomaaliya ay damacsaneed 3 senator ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ah u mucaaradsan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana intooda badan beelahooda taageero ka haysta laakiin taa ka uu dhigi karo Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor sidoo kale wararkan helay ayaa sheegaya in madaxweyne Qorqor ay suuragal tahay inuusan ku soo darin senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Samsam Daahir taasi oo ka dhigi karta in kuraastooda ay waayaan 5 ka mid ah senatarrada 8 ah ee galmudug kasoo galaya dhinaca aqalka sare xogta aan helnay ayaa sidoo kale tilmaamaysa inay suuragal tahay inuusan ku soo darin madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo loolan adag ugu jira kursiga uu iminka ku fadhiyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaana uu arintaas ku tilmaamay in dagaal uu ka xigo madaxweynihii hore ee maamulka galmudug Xaaf ma sahlano go'aanka gaarista doorashada aqalka sare ee galmudug waxaa jira durbaba culaysyo badan oo soo baxaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee galmudug waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey laakiin qorqor waxa haysata 2 daran mid dooro sidaas si la mid ah aqalka hoose doorashooyinka ka dhici doona magaalooyinka ku yaalla dhinaca iyo galmudug waxa yihiin kuwa aad u xamaasad badan Axmed Macalin Fiqi Mahad Salaad
ii shaqsiyaad kale ayaana si weyn u doonaya in mar kale ay talada ku soo laabtaan iyadoo shirar ka dhacay magaalada Muqdisho ay muujeen in taageero xoogan ay ka haystaan beelahooda sidoo kale Cali Cabdi Wardheere oo ka mid ah dadka sida weyn uga agdhawaa 4 sano ee ugu dambeysay madaxweena Farmaajo ayaa waxa uu ordayaa inuu qaato kursiga uu ku fadhiyo Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada saameynta gaarka leh ee xagga mucaaradka ugu dambeyntiina mid ka mid ah senatarradii loo diiday in doorashooyinka baydhabo ee aqalka sare uu ka soo muuqdo ayaa waxa uu jawaab la yaab leh u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed senator Ilyas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee mudaxileedkoodu dhamaaday ayaa si rasmi ah waxa uu go'aan uga qaatay talaabadii madaxweynaha Koonfur Galbeed kursigiisa uu haween ugu wareejiyay kursiga Ilyas ayaa waxaa loo sharaxay inay ku tartamaan laba gabdhood oo kala ahaa ayaan Aadan Cabdullaahi iyo Farxiyan Nuur Aadan ayaana ku soo baxday waxay ahayd sharaf inaan ugu adeegay heerka ugu sareysa oo aan awooday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed kuwaas oo 4 sano kor kursiga senatarnimo aan ku matalayay iyo ugu doortay 91 cod oo ahaa codadkii ugu badnaa ee senator Soomaaliyeed lagu doortay intii aan hayay xil waxa aaminsanaa in aan waxba ka hagran dalka iyo dadkii aan matalayay waxaan si xurriyad ku jirto aan codkayga ugu difaacayay wixii aan u arko kolba danta qaranka iyo deegaankii aan matalayay in ay ku jirto laakiin shaki kuma jiro inay arrintaasi dhibaysay kuwa dulmiga saaxiibka la kuwaas oo mar walba dantooda gaarka ah ka horumarinaya wax kasta una arka cadow ciddii iyaga ku aragti aan ahayn ama aan ku mowqif ahayn sida la wada ogyahay Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa qabiil iyo deegaan aniguna kursiga sidaas baa shalay la igu doortay inaan soo galo liiska musharaxnimada aan u tartamayay hase ahaatee qof waliba waxa uu ka dharagsan yahay maanta sida ay wax u dhaceen waxaan u mahadcelinayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo sidii weyneyd uga falceliyey wixii uu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed ugu dambeyntii waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed u ballan qaadayaa inaan u taagnaan doono difaacidda dimuqraadiyadda qarannimada iyo horumarka Soomaaliya ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey senator Ilyas oo ka mid ah senatarrada qaybta ka ah xisbiga Himilo Qaran isla markaana mucaarad xoogan ku ahaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen guud ahaan waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen Haga Media intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga waxaan idinka tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.